koob iyo soddonka bisha May ee maanta ku beegnayd gudahaan waxaa ka bilaabmay Soomaaliland doorashooyinku isku sidkana ee golayaasha deegaanada dalka iyo golaha wakiilada ee Soomaaliland guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil ku sugan iyo xubno ka socday asxaabta qaranka ayaa ka warbixiyay habsami u socodka doorashada iyo goobaha codbixintu gudahaan gobolka Saaxil sidii ay saaka ku bilaabmeen waxaan halkaasii ugu horeyn ka hadlay Komishinar Cabdi Fattah Ibrahim Sheikh waxa inoo bilaabay saaka warbixii hore doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka oo gobolka Saaxil oo goobihiisu ay dhan yihiin 204 goobood si nabadgelyo leh uga bilaabmay oo habsami ah wax dhibaatiina ilaa imaka aanay ka jirin biidnillaahi kariim aanay dhibaato inaga dhici doonin waa arrin u ah qaranka iyo ummadaba mid milgo iyo sharaf runtii u leh ilaahay mahdi waxaanu rajaynaynaa in waqtiga soo socdana oo gabaldhacana sida uu sharci ku dhigayo wixii lixda ku jira safka ay codayn doonaan oo safkooda ay dhameysan doonaan waxaanu rajaynaynaa biidnillaahi kariim 204 goobood oo 204 ka mid ay yihiin degmada Sheekh inta kalena ay yihiin magaalada caasimada gobolka Saaxil ee Berbera oo 88 goobada kamid gudaha magaalada ay yihiin inaannu kormeer ilaa iyo saaka aanu ku gaala bixinaynay ku soconay iyagoo ay nagu weheliyaan xisaabta qaranka oo dhankooda runtii ka socday wareysanaynay xisbiyada qaranka sida ay uga socoto runtii oo ka mahad sheegtay ilaa iyo imaka intay socoto iyaguna kulliba wufuud kale caalamiina ay ku jirto waa kulliba waa bari waa xilligii hore bilaabantay safafku way dheeraanayaan isla qabsigu kulliba muddu qaadanaya laakiinse waxaan rajaynaynaa inay inoogu soo gabagaboobi doonto oo ay noqon doonto mid inoo gasha taariikhda iyo himilada Soomaaliland ay ku faanto doorashooyinka isku sidkan oo muddo dheer aynu sugaynay gobolka Saaxil iyo dalkana ahmiyad iyo sharaf iyo qiimeyn u leh biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa dhammaan howlwadeenada ka howlgalay in ay iyaguna si qurux badan ku soo dhameystaan sidoo kale waxay iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday asxaabta qaranka kuwaas oo ay ka mid yihiin Cali Dhogoole iyo Jiir Cali Madoobe maanta oo bishu tahay 13 May saaka 6-7 subaxnimo waxaa gobolka Saaxil ka bilaabantay codayntii doorashadii isku sidkaneed ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee gobolka Saaxil gaar ahaan degmooyinka Berbera iyo Sheekh oo ah laba degmo doorasho ka mid ah 22 degmo ee ka dhacaysa doorashada waqtigan 13 May maanta dhacaysa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa guud ahaan komishanka hadday yihiin heer degmo hadday yihiin heer goobeed hadday yihiin heer gobol iyo hadday yihiin heer qaran ee u xilsaaran doorashadan gobolka Saaxil aad baan ugu mahadcelinayaa sida kartida leh ay ku guuleysteen inay sanaaduqdii wada geeyaan goobaha oo dhan iyo inay si habsami ah oo qurux badan saaka uga wada bilaabanto ilaa iyo hadda aad iyo aad baan ula dhacsanay sida hawshu u socoto maanta waan rabaynaa iminka waa middaygii ama waa kala barhkii maalinimada gelinka dambena waa ogaan doonaa sida hawshu u dhacdo laakiin waxaanu maanta caddaynaynaa oo iminka shirkan jaraa'id aanu unu xurkayagu yahay inaanu saxaafadda iyo dhammaan shacbiga Soomaaliland ba aanu soo bandhigno inay doorashadii insaaka inoo furantay 7 subaxnimo ilaa iminkana 7 ilaa iyo 1 duhurnimona ay si wanaagsan oo qurux badan u nabadgelyo leh oo hufnaan leh ay u socoto doorashadii isku sidkanayd ee baarlamaanka iyo deegaanku guud ahaan dalka way ka bilaabantay gobolka Saaxil way ka bilaabatay Allaha weyna waahidka nagu sameeyay waa mahad leh shaqadu way socotaa xaalad kulul waqti kulul oo aan ku sugannahay gobolka Saaxil degmada Berbera dadku waad arkaysaan marka la idin tuso safafka dhaadheer ay ku jiraan ay u samrayaan kulaylka iyo xaaladda jirta ayna ugu samrayaan dalkooda iyo dadkooda iyo isbeddelka ay soo socda ay filayaan in qofkii ay u codeynayeen uu ku soo baxo iyo inaannu ku soo bixinba waxaan halkan uga mahadcelinayaa komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka nala jooga komishanka Cabdi Fattah iyo howlwadeenadiisa kalaba oo mahadnaqaya waxyaabaha yar ee jiraana waxyaabo yar oo iska dhamaan doona waxaa ka mid ah ciladaha yar ee yimid shahaadadii dadkii kaad beddelka ahaa oo iyaga goobaha ay ka codeynayeen ay ku yar yihiin
نقد كويهين تاسو أي كلاس مين قولات ذلك أو أوفلا يوين سيرف كياي نوح كلوشرا إيش يا رمي الروك هلا أو يجونا إن الألفابيت جيا أو قفك وصير نقول يا ترى يسمونا إنك سمر كدم به ليو حال ضها يرير وحوي وحال ضي يرير إن فرسمه أو إسكت دمان إسلامر كيف كوميشن كو أي وريجين نقول إن كودي فرسمه دو إسلامر كان دت كاي هبيني إنه هو هكذيني وحيابي نوع سه ترى لكن حال ضه جودهان وحنقول ما هنقول إن كوميشن كا سيدا ونحسن أي هوش وسعتنا وحويا وقت جي إمك وحمرية وقت كلابر مريا إن إنتي سيدا بنوي إن نسردو ذي وحنو إن كوسي إن صعنا إن حالتي جرانت كهيد بن كوسي صعنا هدي الله يرحمه وحن الله أود لك برينا إنه نقول لما يو سنة بتجليا محمد عبد الله يسافر ستار تي في بربرة هذل او هادل او هادل او هادل او كو هادل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو آدرتانا او كو بلاش هادبا سياد غشبتو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان